gobolka Dhaadhmareer ayaa waxa uu leeyahay hal cusbitaal oo ku yaala magaalada Oodhuween ee xarunta gobolka Dhaadhmareer. Gobolkan oo deegaanadiisu ay yihiin kuwo aad u tiro badan, isla markaasina mustaafa ahaan aad u kala durugsan. Haddaba cusbitaalka guud ee magaalada Oodhuween ayaan dabooli karin baahiyaha caafimaad ee qabaan dadka ku dhaqan deegaanada gobolka Dhaadhmareer maadaama ay yihiin dad aad u tiro badan. Cusbitaalkuna uu yahay kan quray isagu ku yaala magaalada Oodhuween ee xarunta gobolka Dhaadhmareer. Haddaba telefishinka caalamiga Star mar uu booqday cusbitaalka guud ee magaalada Oodhuween ayaa waxaanu la kulanay qaar ka mid ah dhakhaatiirta cusbitaalka iyo shaqaalaha, kuwaas oo nooga warbixiyay qaababka kala duwan ee u shaqeeyo cusbitaalkani. Walow way xaqiijiyeen in farqi u dhexeeyo waqtiyadii hore iyo xilli xaadirkan sida uu shaqeeyo cusbitaalka guud ee magaalada Oodhuween, kuwaas oo sheegay inay adeegyo kala duwan u qabtaan bulshada ku dhaqan deegaanada gobolka Dhaadhmareer, iyagoo sheegay in muddooyinkii dambena waxyaabo badan lagu soo kordhiyay. Waana kuwan qaar ka mid ah dhakhaatiirtii aanu la kulanay. ama qaybtii umulaha iyo qalabkeedii iyo diskeedii iyo qalabka qalliinka CS-ka loo yaqaano qaybaha aad kugu baahan yahay cusbitaalka baadaha sakada cusbitaalku dhis wuxuu u baahan yahay gudaha asiga uga baahan yahay lagu soo kordhiyo waxaan ku jirnaa qaybta shirbaaxa cusbitaalka qaybaha kasii kala duwan cusbitaalka shirbaaxa waxaanu sameynaa shirbaaxa kala duwan Brad baan ku leeyahay serology, hematology, urine, rotinkiisii labadiisii nooc waxaynu noo diyaaroo la qaban karaa waxtarka mashiinkana mashiinka CBC-ga uu shaqeynaya halka mikroskoopka uu shaqeynaya mashiinkana mashiinka biomistriga jornalaysa loo yaqaana cusbitaalku marka hore inkastuu dee meel waxsan kasoo bilownay si fiican buu shaqaynayaa tadaarimtii dhiiggu waa diyaar waa shaqayn karaa markaa iyadoo nasiino qalka ay usaaca usoo qalab iyo wixii equipment ee uu baahan yahay cusbitaalku adeegyadaanu halkan uga fidino ama serviceka aanu fidino bulshada reer Oodhuween waxaa weeye cusbitaalku wuxuu fidiyaa qaybta carruurta oo shaqaysa qaybta farmasiga uu shaqeysaa, qaybta emergency-ga uu shaqeysaa, sidoo kale OPD-ga uu shaqeeyaa, iyo qaybta TB-da, iyo admissions-ka aanu ninka bilaabayno ah in bishinada la jiifiyo. Sidoo kale wixii maternity ku saabsanna waxaan ka caawinaa iyagana MCH-ka magaalada oo nagu dhow ayaanu kala macaamilnaa. Oo cusbitaalku ma leh qayb maternity-a ma leh oo dumarka u gaara iyo dhalmada. Waxaan ku rajo weynaa in dhowaan insha allah la bilaabo oo fundraising-kiisi isagana la bilaabo, laakiin intaa ka horeysa waxaan kusii shaqeynaa oo la shaqeynaa MCH-ka. Dee cusbitaalku imika xaalada uu ku sugan yahay waxa weeye waa xaalad aad uga duwan sidii u ahaa 4 bilood ka hor intaanay dhakhaatiirtu aanay iman. Marka cusbitaalka xaaladiisu imika aad iyo aad bay wanaagsan tahay, adeegyadaasina way naga dhimayay. Ugu badan tabina waxa weeye waa qaybta dumarka iyo dhalmada oo aan lahayn ba meel ugu shaqeeyayo oo dhismahoodii in la bilaabo ay u baahan yihiin. Sidoo kale hay-ad ba jiraysa kolleyga wax ku darsan doonta marka inoo iman doonta hay-adda iyo deegaankana inuu wax ku daro baa loo baahan yahay aduunya. Markaa dhiig ku furmo taasa markaa waxay keentay markaa inuu dhiiggeedina uu hoos u dhaco, waxaanu xalay toolay ilaa markaa shalay toolay aanu la tacaalaynay inaanu markaa fluurkii aanu ku xidhno inaan dhiig u diyaarino. Dhiig markaa hal baab oo dhiiga ayaa lagu xidhay, alxamdulilah imika way fiican tahay, dhiigga wuu ka istaagay. Waa tan markaa soo jeeda hooyadan, iyadana markaa shalay toolana loo keenay. Waxaa marka aanu dhiiggeedii aanu eegnay aanu cabirnay waxa uu marayay 210 iyo 100 hoose. Runtii iyadoo aad madax ugu xanuunaya murgiyada ay u xanuunayaan ayay noo timid markii baan markaa aanu dejinay cusbitaalka ayaanu dhignay. Waxay kale oo lahayd markaa oof aad u xun oo iyada aanu iraab u bilownay. Imika alxamdulilah way fiican tahay, dhiiggeeda saaka markii aanu cabirnay wuxuu maray 104 iyo 47 hoose,
أدورنتي وفي عيا حالتي ذي ونعكس انتهي وحين مركا أنت على أستل كتشرته من بن كل تعالي دوني إن دوين كاو صعدنا عن وضنا كنت ترى عافي معد وحق ديكر كأنا وانصيني برشاد كل دقن ديجا نذك لدوان قبل كذا مرير أي أصعدونتا أدقي عافي معد عسبتال كجود مجال ذا أدوين كواسو ككري معد ملك لدوان يديجا نكلا فوق تاسنا وحين مركا توتا هاي سداي دتك كل دقن ديجا نذك قبل كذا مرير حل جنوجبهين إنه يهلانا قوة عافماد أو إنتاني كتيرا بضان سباد علي أحمد ورقحك تبيها تلفشن كعالم ميغاستار مغالدو أدويني.